kulanti uu aan daawadayaa halkani waa shabeelada TV barnaamijka waa run iyo hami barnaamijkan waa barnaamij todobaadle ah ala waxaan ku soo qaadanaa ama aan ku casuunaa marti aan isdhihi karno dhalinyaro u badan qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaasi oo hamigii ay lahaayeen qaarkood u rumoobay iyo weliba rumooyinka ay ku haminayaan mustaqbalka ayaan barnaamijka aan ku eegna todobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Bile Daahir Cumar oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Warta Nabadda. Bile, sidoo kale waxa uu ka mid yahay dhalinyarada hal abuurka leh ee ku nool magaalada Muqdisho, wax badan ayuu dhanka iyo weliba hal abuurka u la yimid. Intuusan gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Warta Nabadda uusan naqana, waxa uu ahaa dhalinyarada firfircoon ee bulshada Soomaalida wax badan u qabtay. Sidoo kale urur dhalinyaro oo ka dhisan deegaanka Bandiridle ee gobolka Mudug ayuu wax badan ka soo qabtay, isagoona sameeyey in iskuulay wax u bartaan ardayda aan danta yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan fiiga lacagta iskuulka, iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo halka uu ka sameeyey. Todobaadkan barnaamijka run iyo hami ayuu marti nagu yahay, waxaana la wadaagi doonaa waxyaabihii yaraantiisii mustaqbalka uu ku hamin jiray, waxyaabaha uu hiigsanayo, iyo waxyaabihii uu qabtay muddadii uu hadda adduunka isku jooga. Marka ugu horreysa aan ku soo dhawaaw Bile, barnaamijka run iyo hami. Bile, si kooban dad badan oo ku garanaya way jiraan oo warbaahinta kala socda sida Facebook, YouTube, asxaabtaada dhalinyarada kale, bas in badan oo Soomaali ah oo dalka dibadda iyo gudaha jooga oo aqoon badan aan ku lahayn aa jiro, marka si kooban taariikh nololeedkaaga adiguna soo koobay. gaar ahaan magaalada Bandiridley. Halkaasaan kusoo qaatay dugsiga hoose iyo dugsiga dhexba. Intaasaan dugsiga qur-aanka halkaasaan ka galay, dugsiga qur-aanka halkaasaan kusoo dhameeyey. Sidoo kale madaarista diiniga ah oo axaadiista iyo kutubada fiqiga aan kusoo qaatay Bandiridley. Runtii meeshaas wax badan aan kusoo qaatay, ilaa yaraanteeda aan kusoo baaray oo kusoo koray. Kadib waxaan yimid Muqdisho, aan yimid dugsigii sare iyo jaamacadahaasaan ku dhameeyey. Sidoo kale jaamacad markaan dhiganahayey waxaa la fikra far badan aan inta ku dhameeyey oo xirfado ah oo aan ku guuleystay. Marka waa usoo laaban doonaa dhinacaan iyo horumarka dhalinyarada iyo isbedelka iyo waxyaabaha dhalinyarada u suurtagelin kara inay hamigooda ka rumeeyaan, balse marka laga soo tago aqoontaada caadiga ah, ma jiraan waxyaaba kale oo hiba u leedahay oo aad gaar u tahay? Iyo, waad mahadsan tahay. Horta way jiraan, laakiin waxna horta waa wax lagu dhasho oo qofka uu hamigu leeyahay, waxna waa wax intuu barta uu sii dhameeyo. Waa garta. Ana xirfad hadda aan leeyahay, xirfadda oo raasmaalka ah oo hadda aan leeyahay waa xirfadda oo dhisaynka. Dhisaynka oo graphic design-ka. Waa garta. Marka dhisaan laga hadlayo, qofka waxaa la lahaa in qof hal abuur leeyahay oo fikiraayo, maskaxda wax ka keenayo. Marka dhisaanku waa kala duwan yahay, qaybtee micnaha waa ku dheereysaa? Waad mahadsan tahay. Horta dhisaanku wuu kala duwan yahay. Safiican. Wuu badan yahay. Wuxuu leeyahay dhitin uu leeyahay. Safiican. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhisaan boorarka la sameeyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay video dhitinka, audio dhitinka. Qaybta aan ku dheereeyo runtii waa qaybta naqshadeynta. Safiican. Boorarka, indhakaarada. Iyo sidoo kale logooyinka. Safiican. Bile, inta badan dadka ku yaqaano waxay inta badan dhahaan waa nin dhanka hoggaanka ku wanaagsan, sida muuqatana maadaama inta badan markii aad dhalinyareed macnaha ma jeclaan inaad hogaamiye aad noqoto, dad aad hogaamiso, maadaama hadda aad tahay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee degmada Warta Nabadda. Horta waad mahadsan tahay. Horta qofka duu yidhaahdo wixii, horta waxaad jeceshahay laga sheegaa lahay. Safiican. Balse qof walba wuu jecel yahay inuu hogaamin noqdo, aad buu jecel yahay. Sax. Balse dee hami ah wuu ku jiraa, dee qof walba wuu jecel yahay inuu hogaamin noqdo, hami hogaamin inuu bulshada dee hogaaminta dee way. Safiican. Wuu jirtaa qof hogaaminta qof sax ugu faa'iis, laakiin inaan wax hogaamiyo jecel. Waan garay. Marka waaga yareed calaamado oo dhanka hogaanka oo kale ma isku aragtay, si micnaha ay suurtagal noqdo? Waad mahadsan tahay. Horta way jirtaa. Iskuulka dhiganaya dee inaan kaab galaas noqdo mida u horeeya dee. Safiican. Iyo sidoo kale dugsi qur-aanka dhiganaya dee inaan arday looxa ugu hormaro ardayda, si maaragta aan lagaa horumarin, oo in horumarka oo aniga inaan mudda ugu horeeyo, oo markaas aan rabo inaan qofkaan
أني أتكلم عن حاسدو معنا أرادي قف قف وسيك أقوم مركما لكن أنا واحد على رد كان واحد وانقرتي هذه معنا وحاجة عشاء إن أنا أتقف كو أوري مرو البو أنا مرو وانك كي ماش هذا مرة من أحكي ما كان كهذا إنه إن حد وحتى إن قدومية أورك ده يرد إن ورثة نبدا إن أوركين حقبتا رد أورك كانوا وأورك قد يستندقنو وأنا أستغى دقمدا دقمدا أنا إسكاله وأنا أورف لأنا يرو ودقمدا إلا ذاي شغلين بأن أورك خبتا شغلين أورك خبتا وأساسي أو حويا أورك وحسن وعي قرين وحتى أنا يرى أقوي أنا ويان een soo kale ururkan qaar ka shaqeynaya dafadu waa ah degmada ay leedahay ururku badan yahay waxa man aad u far badan waxa kale qaybsan waa ah waaxdana waa ay la shaqeynaya dadka la shaqeyn qaarna ururku u sameeyay yahay in wax igirin sameeyo dadka degmada degan sax iskuulaadka soo kale jaamacadaha isbitaalka oo ka sameeyay wax igirin ku aadan dadka inay maaragtay ay hadii ururku dad wax bartay oo qoon isku jira qaar caafimaad bartay qaar kombiyuutarka bartay qaar sida dadka oo psychology bartay ku jira oo tikmaan duriya sabuudi ka wacyi geliyeen soo kale dadka caafimaadka iyo wacyi geliyeen waxay boqdeen isbitaalka iyo soo kale meelaha ifsidka degmada ay leedahay ayaa ka qabtaan dadka u sharaxaan maalin qamiis oo kale jacloon kale u tagaan waxay u sheegeen dadka u sharaxaan naafad iyo marka laga soo tago dhanka wacyi gelinta iyo bulshada inaad ku baarujisaan dowlad wanaaga iyo nadaafad iyo waxyaabahaas ma jiraan in waxyaaba ururkiina la taaban karo oo degmada uu ka qabtay ama iskaashi oo degmooyin kale uu ka sameeyey هذه هذا ما سنت هذا دعوني نقولكوا ما حد وقبتي كوركوا واحد وقبت قلت هاي هرت مرة بوهر مركز دعمني هي سوق هذا دعمني بليط إذا نقولوا قاعد صفيان حالا حد قرركوا وقبتي وحوجن وكقيم قاعد برهمت إطلاقا وسحوجن وسوق دعمني متلاقي يوم يكوفر بدن تياترك مكتوب دقرنك بعد وسوق قاعد ما شاء الله وقلوا قرركوا قبتي وعلى إسكاشي ururada nahay ururada kale ee degmooyinka asa kaashanaa qofkii markaas degmada urur dhalinyaro ka tirsan oo markaas xanuunsan ama soo kale waalidkiis ka dhintoon kale ayaa iskaashi sameynay aan lacag u aruurino meelaha dhignaa lacagtaas aan u aruurino markaasna waa siinaa waan gartay marka haddii usoo laabo ninka hoggaanka in dhalinyaro badan oo ku daawanayso hadda waxay jecel yihiin in hoggaamiye noqdaan adiga camal qaar ku fikirayo marka maxaa dhihi kartaa tilaabadaas aa lagu dhaqan karaa ama calaamadaas qofka hoggaamiya ama u suurtagelin kara in qofku inuu wax hoggaamiyo bulsho horta qofku inuu bulsho qof hoggaan jecel horta mar walba waxaa muhiim inuu leedahay cadis u hoggaansamo qof asiga horta aana dhisnayn hoggaantu qofku iska jeclaada keliya maaha inuu yihahdo waxba hoggaamina maahan hoggaaminta waxaa jira oo waxyaala kugu dhiirgelinaya haddii aad aragto waxyaalo fara badan oo dayacan oo markaas u baahan inaad ka qabato in hoggaanka isu sharaxdo waa loo baahan yahay marka dhalinyarada hoggaaminta jecel oo hoggaaminayo horta kow waxa ay hoggaaminayaan hoggaaminta meshay isu sharaxayaan horta waa inay yihiin qof hawshaas yaqaano hawshaas fahamsan haddii aad fahamsanayn ama aad xarab aad ka garanayn meesha hoggaankeeda ama sidoo kale meesha hoggaanka kursiga aad u socoto haddii aad garan shaqadiisa waxa uu qabto siiso kursigaas shaqada looga baahan yahay waxaala mamnuuca ka ahay waxaala uu jecelaya adaad garanin hogaamiyahaas ku dayn waa ku fashilmaysaa ma waxyaa laga yaabaya waxay tahay kuwa radaacadnimo inaad samayso kow dadka inaad u naxariisato saddex hogaankan aad qabatay waa in aad ilaahay xaggiis soo laabato oo ilaahay uu kuu doorto waxaqabatan dhalinaya aqoontooda meesha ay isku sharaxaa inay yaqaanan fahamsan yihiin waan gartay marka adiga sidoo kale qeyb badan oo bulshada waxba soo qabatay bal markaan dib ugu laabano dhankii iyo gobolkii aad kasoo jeeday ee mudug wax badan ka qabatay kuwa ayaa kaa gacansiiyey fikirkaasi iska lahaa inaad dhalinyaradii aad dib ugu laabato inta badan dhalinyarada soomaaliyeed waxaa lagu dhalilaa inaysan ahayn kuwa wax qabto oo markii ay magaalo tagaan meel kale tagaan inay dadkii iyaga ka dambeeyey meelihii ka yimaada deegaanka ay kasoo jeedeen oo kale inay iska iloobaan horta dhalinyaradaas inaan deegaankeena ku laabano fikirkaas anagoo dhalinyaro badan oo deegaanka isu jira ayaa isu keenay runtii waa dhalinyaro firfircoon oo runtii jecel dadku inay wax u qabtaan ayaan ururkaas aan kusoo biiray howshuna anagu wanaagsan tahay inaan dadkeeni aan ka nimid aan wax u qabano dadkeeni aanta ku laabano ay mee wixii aan dheerna aan barna aan ku celino runta dhalinyaradaasna aadan ugu mahadcelinaya waa arrina deegaanka ah fikir ayagaa keenay waan isku biirsanay kadib ilaa hadda ururkan u dhisan yahay ururkaas wixii qarashaan ku bixinaa anaga unbaa iska gacan siina anaga unbaa wixii markaas lacagtii noo soo caruurto oo aan qabanayno wixii horumar aa markaas meesha u baahan tahay ayaan ka fulinaa oo markaas aan ku laabanaa hadday noqoto nin hab inta awooddoonu ay tahay
دي مر إسكولا ده سافرنا هاد إسكولا شقيه هاد آخر سافرناي وكده دهني وقال مر إستعاد حاجة يعني قلب كورنا أو قلب أبهي يعني وقدنا يسوع كان مر وعي جرينا بشرة فلنا وبشرة يعني وعي جرينا عن رجع عقمت وعي جرينا سمنا رادا أنقبنا وبشرة يعني هو وعي جرينا فهمت يعني كريم ميه لأن راس عدا حوش أصلحنا أيا حوش أصفي عن سكولا ودنا أيا هو ما دلنا فيه كاس وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن هرتا دي مرد دقمو إلى غاية هاي وطبعا دو دقمو قبل كت وقولك ما تقول كوبين هاي إسكاش وشرا أنت أنو إسك أنا يرا كنا هاي ما عملوا دقمو حلو وقعد هيا حريف إسكاش إن إسكاش دان إن هالما تصور بحنا وعيون بشو أسميان دقمو مش حدود إكلي إسكا عويان أي حدودها اللي هين أي قبوب قفو جيست اللي كلي هاي وما ركتيا كهاجيو إسكاش دقمو شرا لكن أنا دلنا يرانا ورد دلنا يرانا هذو ولا قد حياة بدي ما نقول أنا هاي أنكم اللي سناي بدي ناس بحب إسك أخبار ورسنا بدي مين نقول كأو نير وأكو إيرنا وأكو إيرناي وشقيم بعنا قد حياة وحي أو مكاس من هذا يتو برات من الله سمينا من نجع عاوي أصير تكيسة وأكو إيرنا وان قرتي إن دك مدينة أنت بدل وحالك تكلم مع مرتنا بدنا نقول لك الله يو إن دقمويين أنا هرب ضايحه جامية تصارع دقدومية دقمة دورتنا ودو كل سنة حبسي وأقف دمر ورد اللي رأي مركب فرصة ده لأن يرد دقمة كلنا كويل كران إن كتب ابن غدان ما ملك دقمة إلا أنت جاسيسين قلت له لو إني دقمة أنا صار شيء كتير ودقمة ودقمة أنا يرى صح وأقف وستر أي دقمية نسينا وابدون اللي رأى سو كله كويل وأنا يرى waa degmo dhalinyaro ay hoggaamiyaan fursad ay siisay dhalinyarada inay hoggaamiyaan runtii qof walba la deeyay iska keenin qof walba xirfadiisa aqoonta u leeyo ku yimaa masha Allah marka waa degmo dhalinyaro ay hoggaamin ka noqon karaan mas'uuliyad ka noqon karaan ay hoggaamin karaan waan ka qaban karaan way waan gartay marka laga hadlayo in dhalinyarada guud ahaan in qaabke uga qayb qaadan karaan dib u dhiska iyo horumarka iyo in wadankii bacna isbeddel kiimaado مستقبل كأو نقد ودن دلنيره هو جامس. هرت تاس وحكو حيران تاع دلنيرة ده. دلنيرة سو مارت هل ميت يا روين إسك دافان أو إسك دايان. فهمت أنا ودن دلنيرة ناي. رم دلنيرة ودن ناي. هم دلنيرة هاي. سفيان. وهو دلنيرة. ما كد دلنيرة واحد جو نيتشب بايستو. نيتشب خاستا وحوي قف قا أصغر دلنيرة هان. أقول تشام عدو وصو بحي وشهاي سوقات كبكرسون. صح. ku kalsoon yahay in markuu shahaado soo qaato uu qof xilliba la raadin sax uu yiraahdo meeshaas aad ku joogin sax ma aan meeshaas wax ka qamaysan sax waxaan ogaaday horta markii dhalinyar aad tahay waxa soo baratay safiican xirfadaada adiga aad leedahay hadii aad xoog ka saarto waayo waxa la yahay qofku wax uu jecel yahay ayuu horumar ku gaaraa sax ninkaan dokumentarka soo saaray إن كان شكلها ما بلا صار صاري وحرفت أيوة تجعلين أي ملو قاري وأيوة أنا دهين ذهب هكو عرقتو أيوة تجعلين ما كده أنا رأس وماليات هس كده عفان حرفت أي برتين أيوة أي قناة تعاد وصل بحن حوج هسانا أي ما كده وصل صفر سنة بس أنا رأب هذا ما كده سؤال شكل ودي سو ترى روحي عاد برتك وشقي وكل يعني باكر دواها استع أخونت وعليها بس الباب كي أنك جيل لها وحلو حرينا حلوان كانوا مش عقبات داس نمرت كلي لكن دلنا يرى ذا هذه قفل فوق دلنا يرى وسكح عقبات ده شهادة بحكم حنت حلمان صح أنتوا هذا قلنا حلمان حكم صابرين صح شرط عند حي شيء غير نوحوه هاي سياسيين هذاك كان جرى قفل صح, صح. حلو ممكن مش أسرين يعني ده كيس بيش ساعة ممكن لا لا بس قرآن أو أي قفل وايد ممكن هذا حلو كيس وايد حلو يعني دود هاي الحين صح ما حمي أسرع حنا وتلس صح ممكن نك أس وقف شخصية صح مش أدي أجارتي صح أسوق جارو جاري كرت عليه إكسار تان مجرد صفيع أسوق دب وسوق أبا ولي كذي مش وجاري وانك لأن ده ده هي سمركة قف كحلمان كأ شو أنت قلت ده هي حلمان ونمت على الشغل يو هذه ومن ما يح يقول وعك قرح بان
adigu bilaahan ma yeeshan durmiyo meel ma laakiin waa haboon sax qof dii meeshu ay horta qof xirfadiisa u qalmo sax oo shaqada ay qaano sax oo soo helado sax shaqada waxa loo baahan yahay arintaas loo baahan yahay waxa la yaabaa hay'adaha jinniga wadanka jooga imaanaya haddii aniga aqoonta aan leeyahay aan la tago inaysan aqoon baa la yaabaa waayo wadanka ammaankiisu waa iska dhigtaa inay aqoon yahay qofku yaqaana waxa keenso oo markaas lagu aqoonso damiinkaa noqda waa ay taaso ina xildhibaankaaga aad dhahdo damiin iga noqda waa dhihi karta laakiin asagii aad ku biraysnaato aad dhahdo shaqo ii raad adigu anada kugu fadhiisanaya oo adi amaa shaqada la timaada kadibna aad tiraa damiin iga noqda iyo asagii intii meeshii aad soo arkootid oo aad meesha marka damiin dhadka lagu wajiyo damiin ahaan iga noqda waa caadi taa marka laga hadlayo inta badan dhalinyarada in qaar badan dhalinyarada oo aan wareysanay qaarkoodna magaalada jooga waxyaaba niijabka ku keenaa kamida ay ku leeyihin xafiisyadooda markaanka garaacdoo kale ama xafiisyada maamulka waxaa lagugu xiray waa xildhibaan in micnaha ama kuu dhow yahay ama ay qaraabo tihiin haddii aada haysana micnaha wax aada helaysa malahan marka waan filaya dhalinyaro badan oo hadda tvga shabeel la daawanayo in fikirkaas ay ka bixi doonaan islamarkaana aragtidan oo walaalkeen bile daahir cumar uu soo jeediyay ay qaadan doonaan dhinaca kale bile waxaa tagu dhalinyaro ah mustaqbalka maxaa rajeynay horta mustaqbalku wuxuu ku xiran yahay horta calaf baa jira sa calaf buu naga sareeya horta waxaa jira waxaa hami iyo dadaalaa jiro sa qofku hami badan uu leeyaqo dhalinyaro markuu yahay hamin uu higsanaa jira qorshe u degsan oo hamigiisan u gaaro balse uu calaf ka heliyo hamigiga mustaqbalka aan rajaynayo runta kow horta in waxbarashadan markaan soo gabgabeeyo oo aan dhameeyo inaan wadankan qaybta iska qaato oo haddii hogaami noqoto qaybta markaas iiga soo aada oo markaas tabarteeda ay noqoto inaan ka hogaamiyo si daacadana ugu adeego waayo wadanku anagu noo baahan yahay cid kale ma ubaahno wadamahaas dhisan oo caalamka leeyihiin dadku inaa dhisay hal qof shisheeya muusoo dhisanayn wadanka inaan dhisanno anaga wadankeena haddaan dabad gudaha joogna haddaan wadanka joognaba inaan dhisanaano inaan qaybteena ka qaato xirfadayda waxaanoo aniga horta mustaqbalkay waa la nowa aasaasi waa mid aniga laga rabo aasaasi ah haddaan waalidkay dadkaygii inaan wax u taro dadkayga meel sargaarsiiyo dadkayga aan ka warqabo dadkayga isku xiriiriyo waa mid aniga aasaasiyo waajib laga rabo midnimaa mid wadanka iga baahan yahay oo aniga tabar ahaan wadanka wax u awoodo aan ku qabanayo wadankana waxaa mustaqbalkayga ah marka wadankan hogaamintiisana aan ka qaato waan gartay hadda adiga dhalinyaro badan waad la kulantay dhalinyaro waad tahay caqabadaha inta badan dhalinyarada haysto hal iyo laba maxaad ku sheegi kartaa horta caqabadaha dhalinyarada haysto way badan yihiin sax marta kuwa ugu daran waxay tahay oo maanta dhalinyarada waxaa la yihaahdo in qalbijab wax la yihahdo sax uu qofku aaminsan yahay inuu wadankiisa qofku aaminsanayn sax uu ka nijabsan yahay sax markaa la sheekeyso wuxuu ku leeyahay wadankan wax jira ma ahan wadankan inaan ka tago waaye usoo shaqo tago waaye aan ka shaqo tago oo aan wadan kale ka aado waaye caqabada ku waxaan ku kalifahay sabab baana jiro sababaas ku kalif waxaa ka mida ku horta qofku markuu wax soo bartay uu shahaada soo qaatay hamigiis wuxuu ahaa qofaa shaqo ku geynaya qofkiibu waayey guriguu iska fariistay wadankuna waa iska faqiir qof gurigu soo fariisto nin waalidku stiira tacabaama gurigu soo fariisto waalidkii wuxuu kala kulmaaya waxa la yaha falcelin bay niijibinayaan asaguna sii niijibaya waxaa kaloo caqabada haysa waxay tahay waxa la yaha midaan la yihaahdo caqabadaha ugu badan oo haysa waxay tahay qofkan dhalinyarada in qabiil ahaan lagu duubo oo qabiil ahaan lagu faquuqo wadanka cadaadara meesha ka jirta waxaa waaye waa dhalinyaradii iyo dadkii haddii maanta adi qof dhalinyarada ahaa hadduu dhaxalo niijab uu waalidkiis ama awooyaashiis la faquuqo jir u dhaxlo hadhu aqoon kasta uu barto niishabkii lay agtaagaanaya marka faquuqa qayb weyn oo macnaha dhalinyarada marka faquuqaas hadii aan sii dabagalo adiga dhalinyaro badan ma aragtay oo la faquuqay dhibaato kale kulmay niijab sameeyey weli mala kulantay kulle wuu jiraan waxaa jira yar hadda oo iskuulka waa dhigan jirnay iskuulka wuxuu ahaa qofku kaalinta ku aad galo ah
كانت وجلهاي تدل لي رادو سمينا هاي قف كانوا مركو لأن يريد كده حشرة وفصل كده حشرة والنيتب كيس تدل كيس وح سامين الصو فوقنا فوق هاي ولو لو لهيب سو هاي أيا فوق هاي سو ولكن ما قد يقول تمد وعون نيتب كقاضي لا قف ما قد يوحى الوعي لقبر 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 يوم ما قد يوصلنا جريا وحول حلا وش ما قد ينبه إن وحبارشيس كهار دورك سكهار وهذا مقدرة استعماله رحان الشقيه سكني توم محبش المكهر سوايو حو أمير ول كاسو محبش قصة عبرته ميم هو جاري سوايو نيشب كان يبش هذه عديا تبعت مركا أنتو تنسو جارين باين دانكي تراضي ودانكي سكول كوكو بني جمبا تسمو كني وتشو صوتو آه وحن وحو أمير بده ودني كتران صح وهذا حتى عفيز دولته حتى نص واحد تمره وسكوه من بيش يسوي قصة وري وسجرين وهذا واحد من الأمنين وسكهاري ما بحاله هو بغير أدخل تبعكم هذا إن فوق نواجهنا قف وقل نرى قلبي سوى عصبي هاي فيك سوى عصبي هاي وحي لغو تهب تاقل أحد ولكن صحان شده وحي لغو قراء كل جاي هدي قلبي سوى عايك لكتو يفوق لكتو كهارو ماي وكل يجبين وان قرت مركي عقوالا نرى يستيخم التاي صح وكور استيغا وكور استيغا إنه مركي ودن جيسي خبص وان قرت مركا إن عديقا إن مادام وكدومير على نرى عطاهاي ملكولان تاع عقبات نوعا ما وكلا فقوق وكلا تو ما دام الدقمه الصومال كل اي ولد دقنتهاي وسن حل قبيل وسن دقنين ما قرب قبات هذا نوعا ما كلا تاع يعني ربع اي ربع ان معنا هم اي كغارن نوش هو ما سنت هرت انت لا ناس كل احتر الدقمه عند الدقمه دقمه اور دقمه لا ودي وان كشن صح ناس ودي وان كشن ديرتا وح عقبات او دب كان ان كو اركي ملا بجيران بالتكل هذه الدقمة دلاليرة وعند الفربديهم ودمج وبلعرن تا دلاليرة ولا غيرها من الكوتشيان. صح. بس لأن هذا بدو عن كشان دقمة دلاليرة تكمل تشوت أورك كترسم فوق قصر وتعالى لكم ما. وانقضي. إن مركز إن بلا إن مركز لقاه الله يوه إن إن بلشل هو جامي يوه جامي لأن نقدر أرن أرك. إن مركز إن أنت عاد وح جامين يسي أم ها عاد مركز عيرات أو فصل أم أسوق جامي يسي ما أنت عاد دلاليرة هو جامين يسي مسبق عربتنا صومالنا هو جامي صدق على إيرادو نهاية مجا وكجرا مجنع قبضة كهريميت أنا لو ذا يكرتو قلت ملكي ملكي أبا هو جامي يسو وقتك هو جامي يسنا إذا صار اشتغل صح قلت عقود ذي ولا ذا صح لقول لي لقول لي قول نواي كارو صح أنا ويل ترى عندي كل هذا مدني أنت كعربابو صح ما يسقود معنا سقود وجه معنا عقبضها عليك ضد هو جامي يسا الله يروح دقيمة كتير سين صح تطبيع هاستران صح وعيو باين في السيلاتيس يو برامجو يو سيو كل دي ربين يو شغين كده حيسو صح يا عاد وعيو كرتا وعمل كي يوسر يميشا صح عقود قاد كلاب كل مكرتو وعقود قاد انو عقود حد مغلا منتا وعن كل ما عمل كمكا اسأف كدوا وعيو كرتا صح وعيو كرتا كل عقود قاد انو كل مي برسي وحاو بحال لو يقول بعتلو يو اسكو تنازو على يقول وعن قرتي marka in caqabadaha inta badan in markii wax loo gaaminayo oo xanka hadla tamaamulka ma hadlay ka sareeyo dhalinyarada dhexdeeda aad gaaminaysid ama aad ku xajirto maadaama adiga aan hoggaamiyihiin qofka ma loo iimaanayaa taa ma jira caqabado oo adiga iyo macnaa dhalinyarada aad hoggaaminaysid iyo ama dadka aad hor kacayso madaxda afka afayankooda aad tahay oo aad hor kacayso wax caqabada aad kala kulanto horta dhalinyaro markii ay degmo ka diwaan gashan yihiin horta dhalinyarada degmada ma aan ku mushaariyo شهر مقاطن صح وحين نقبا هين قر ما قر فلنتيرا وقر قولن جوفمنت على دوله هوستيك وكاو جامينس صح هي مركي قر دوله هوستا او جامينس صح وكلمت صح دوله قرك دوله هوستا صح لما يرجعوا مقشن صح هي مسين هي قر دولي هين سدرتي هذه مركا دولن محل وي قانا دتك مشقين مشار نقولان صح لين وحما قاطن صح أنا يرى مرك عقود وحاء مرك إن شغلة قبنا هيو أما شغلة يا بهنا قبنا تتكات كل شقين يسو قد أنا حبقى هذا وعي وحنا هو يبقى كل هذين عين أور اللي يعد دقمة أو شغلة صح عقود مرك أو حيت هاي أنا يعد دود ما مش شقين محا أسكر السجارين هيا محا ما رحت نفط ممكن لها مرة حبقى هيك مرك عقود أبو بون النهار إيمانه وحويا وأنا قال حمى وأنا قال حمى ولا يرد عيد حيا لأنه من أنا حبقى هيكين هذا نفط نسكرت كنا كوبا بيمينه وحنا وحنا نقص جيل المعيان. وانقرت. سيد المركب وحيلها لوجود هذي جيل حكم لنا فرونتير براتين شغلنا ويمان الساعة فأيد ممكن بيجمع ناس وحي مادان أو شغلنا قبنا عايز سمنات وبرادنا شغل وصوب بحساي طرقاته سؤال الدوقي يعني دعرام بالواية.
waan gartay ma sadaan wax ka dhex galo arintana intaba maamulka kumka hadlay gudoomiyaha gobolka ama gudoomiyaha degmada waxay leeyahay ayarada waa shaqo uu u sameeyay waxba u qawanay waxba sameeynaa soo marka lama dhigi karo marka ee dhalinyarada lacag qaatan mushaar qaatan dhalinyaradu leena shaqaalaysii wuu jiraan oo markii xilligii gudoomiyaha hore gobolka dhalinyaradii kukumba degmada laga shaqaalaysiiyey degmada kun sideed qof ku soo aaday andreas waa go'ay boqolle banka bixinayay daraaskii lix bilood ahaa waa ugu marka marka dee andreas hal mar oo yimid oo go'ay weeyaan ee mid joogta oo dhalinyarada ururada dhalinyarada degmooyin ka diiwaan gashan mushaar ay qaatana ma jirto balse waa loo rajeynaya in dee maamulkii iyo gobolkii iyo gudoomiyaha barnaamijka furaya ugu dhahay waa rajeynaya barnaamijgudoomiyaha gobolka dhanka dhalinyarada makaraan maadaama si uu gudoomiyihii dhalinyarada gobolka banaadir yahay in micnaha dhalinyaradan degmooyinka howlgalaysa ee waqtiga iyo taamka iyo riskiga naftooda geliyey in la siiyo micnaha wax ay guryahooda uga laabtaan runt horta waxa waa broces maalinba meelba imaaneen dhalinyarada degmooyina ka diiwaan gashan oo ururo dhalinyarada ah oo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka hoostaga xarunta aan leenahay hoostaga runta xarunta hadaa xariga laga jaray mardhow xarunta dhalinyarada gobolka xariga laga jaray waa xarun u furan dhalinyarada gobolka banaadir iyo ururada dhalinyarada degmo ugu diiwaan gashan xaruntaas waxaa loogu dhisay in dhalinyarada wax lagu qabto oo dhalinyarada lagu tababaro aqoon lagu siyaadiyo marsaraariicda hay-adaha ay wa dhalinyarada looga faa'iideeyo hadda xarunta waa loo furatay rajo fiicanaa noo soo baxday rajadaan rajeyna waxay tahay dhalinyaradii intaas aan volunteer ku haynay oo intaas aanu samar ku haynay inay maanta fursado ka helaan oo maanta fursado shaqo ay ka helaan fursado oo hay-ado ay la xiriiraan tababaro ay ku qaataan maqarti xagaasna ugu furan tahay gudoomiyaha dhalinyarada gobolkuna dhalinyarada gobolkuna sidoo kale asugu malabona garab taagan yahay wuxuu nuu garab taagan yahay duruufaha dhalinyarada uu ogyahay runtadii isuu tabartisa tahay oo markaas awood uu leeyahay inuu dhalinyarada shaqaalaysiiyo ugu shaqaalaysin lahaa mara system ka sarreeyo oo broces ay soo maraya jirta broceskaasna isagu waa inta daalkiisa ugu hayaa bas waxaan rajeynaa dhalinyaradan inay shaqo helaan oo ay shaqo abuur helaan intaas degmo soo samrayeen inay maanta inay ku faa'iidi doonaan waan garta dhinaca kale degmada budgetay qaadataa canshuuray qaadaa miisaaniya ay leedahay sidoo kale waxaan ognaa gudoomiyaasha waaxaha oo kaleeto in mushaari yihiin dhalinyarada maxaa wax la-aan ku dhigay dhalinyarada runtii dhalinyara ma dhihi karo maadaama dhalinyaradu budget iyo canshuuraha dowladdu ay qaadayso oo degmooyinka ay ka qaadayso runtii ma ahan canshuuro layidhi degmada ayay keliyad ku ogyahay markii degmada canshuurta ay qaado ay soo aruuriso sistamle gobolka ku wareejisa gobolkuna isagaa maareeya degmadana bajada ugu soo aada bajada ugu soo aaday degmada waxay noqonaysaa ma ahan bajad leeyahay dadka degmada u shaqeeya iskale waa bajad lagu fulinayo mashaariicda degmada ay leedahay haddii wadooyin noqoto gad dhismay noqoto runtii barnaamijkan in maaragtay degmo haddii ay anta canshuur qaado ay isku tashanayso oo markii kuleeyay gobolka banaadir markaas maqaamkiisa helo uu runtii isaguna markaas ismaamulahayo laad waxaa leeyahay dowladda hoose gobolka banaadir iyo dowladda hoose dowladda hoose waa degmooyinka wa degmooyinku marka hadhow haddii gobolkiiba madax banaanaado canshuuruhiisii qaato shaqontaa ka ballaarane hadda marka gobolka banaadir waa centralised weyaan runtiina sismkiis hadda magaca ku yimaadaa balse soo lama dhihi karo dad idinka koreeyo ayaa micnaha dhaqaalihi in soo celi lahaa afka marsado runtaas anama dhihi karo runtii anagu system aan ku hoos jirnaa systemkaas iyo maamulkaas anagu aan leenahay shaqadeena iyo systemkana geesi kata aan ka raacna maanta cid aan ku eedeynahayo wixii degmada lagu talagalay ayay cuntaa oo way qaatay oo cad aan ku cadaynayo kulley ma jirto balse system lagu talagalay dad inay lagu shaqaalaysiiyo ama mushaar lagu siiyo runtii dowladdan ma jirto inay masuqmaasuqa ma jirto balse system haddii la dejiyo dhalinyara xaqeeda waa soo gaarayaa qof kastoo degmadaas u shaqeeyan xaqeeda waa soo gaaray balse systemka ayaa la bilaaban oo lagu shaqaalaysiinayay oo mushaar loogu dhigahay ayna weli bilaaban marka ma jirto inta dad system lagu talagalay dhalinyaro mushaar inta loo qo dad gaara qaataan ma jira waa hagaagka indaawadiya weli waxaad daawanaysaan barnaamijka run iyo hamid todobaadkan waxaa marti noogu ah
in bilad dahir umar oo ah wiil dhalinyaro ah markaana gudoomiyaha ururka dhalinyarada digmada warta nabadda ee gobolka banaadir sidoo kalena ah nin hal abuur leh wax badan soo qabtay barnaamijka ayaa ugu marti noogu yahay waxaana ku eegaynaa doorka dhalinyarada soomaaliyeed uga qayb qaadan kara horumarka iyo weliba hamigooda waxyaabaha ay jecel yihiin haddii ay ka rumeeyaan bile dhalinyaro badan oo ku daawanaysa ayaa jirta oo qaarkoodna raba in micnaha ay mustaqbal wanaagsan ay samaystaan ha ahaadaan kuwa degmada kula nool ama kuwa kale marka in fursadaha u banaan oo aad dhihi karto dhalinyarada oo aad u sheegi karto maadaama adi aad degmadii joogto waa ay kaga qayb qaadan karaan dhanka horumarinta horta horumarinta qofka markuu fikir ku fikiro sax uu qorshe ku fikiro qorshe wuxuu u baahan yahay maalgelin sax su-aala qofka dhalinyarada soomaaliyeed hal abuur way leeyihiin sax runta waxaan aad ugu mahadcelinaya dhalinyarada fikirtay inay leeyihiin hal abuur oo waddanku iyagoo jooga waddankooda dhex jooga haddana hal abuur la yimid waa ugu mahadcelinaya waxaan rajeynaya inaa laga hor istaagin waxaan ugu mahad dhalinyaradan hadda furtay barnaamijyan forkiska dhalinyarada kama barnaamijya oo la yimid kuwan youtubeska samaystay runtii waa qof asagu inta habuur la yimid shaqadiisa wata ku fikiraya marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa qof walba haddaa fikir adiga aad leedahay oo hami aa waxaad ku helayso dalkan aa dhibaato u keena aad la timaado inay qofkaas fikirkaaga la yimaado dowladduna qofka dhalinyarada ah inay qabato barnaamij leeyahay creativity youth barnaamij dhalinyarada aaaayo qofkii marka la yimaada hal abuur qurxoo la yimaa ganacsi la yimaada in u maalgeliso marka waxaa ka dhalanaysaa meeshaas qof kastoo dhalinyaro ah wuxuu la imaanayaa fikir xaalu ah aasoo waddanka ka jooga markuu leeyimi hadduu arko dowladdii u maalgelinaysa oo ama ganacsatada kuma bangiyada jooga ama shaka u maalgelina hadduu arko waddankayga wuxuunu gaara isku tashay dhalinyaradii waddanka ka bixi maayaan waayo waddanka khayraad baa ka buuxa khayraadkaas ceegagana waxaa iskale ummadda soomaaliyeed oo dhan qof kastoo dhalinyara ayaa iskale kuwa dhabarada ku jira iskale kuwa jooga iskale cid kaloo gaara mala marka sidii khayraadkaas ay dhalinyarada u wada faa'iidsan lahaayeen dhalinyara in hal abuur la timaado dowladdiina ay u maalgeliso iyo ganacsatada ay u maalgeliyaan base waa soo aragtay dhalinyaro badan ergan maalgelinta marka laga hadlayo o kale qofka marku hal abuur la yimaado wixii uu sameeyo shuruudo badan hor yaallo oo ah in qofkii ugu yaraan inuu kala bar wixii maalgelintaas uga baahnaa inuu asi la yimaado dhalinyarada soomaliyeed ma shaqeeyan waa iska dhalinyaro iska baaga muddaa guri hooyada joogo hadda jaamacad dhameeyey ama hadda dhigto rabo in nolosha wax badan ka bedelo marka sidee u suurtageli kartaa marka in qof macnaha hal abuur la yimaado loo maalgeliyo maadaama shuruudo badan hor yaallaan horta marka horeba dee horta soomaaliya ka hadlayna mise caalamka soomaaliya marka la fiiriyo dhalinyarada anigu naftiga waa soo aragnay naftiga caqoodis waa arkay habuur qof mukale in leeyaha kala barnay mow waxyaalaha kamid taha musmaasuqa sababtoo ah qofkan adaa marka fikirkiis la yimid waa lagu maalgelinaa lahay fikirkaas adiga aad iska leedahay waa lagu maalan kuu siinaynaa waa markii ay daacad ka tahay qofka maalgelinta samaynayo waayo qofkan inuu sufiiri oo kadhacad inuu ku siin balse uu u fikiro qofkan dhalinyaraha maanta maalgeliso miri waddanka wuxuu u taray ganacsiisa hadhow beri waxyaala badan qofka ka imaanaya ganacsi qofka wuu sii ballaarin canshuur baa ka imaanayso qofkaas naftigiisii welfare buu samaynaya canshuurtii laga qaa laftirkiisii kusoo laabanaya marka markii aad tiraada qofkan adiga qof fikr la yima waa la maalgelinaya aada public media soo dhigto aad dhahdo waa lagu maalgel qofka fikr la yimaado oo aad tiraada wixii kalabar aan kusitayna kalabar lahay mow de markaas dee waxay noqonaysaa de qofka gu neejirayo ee mosahaysa dhalinyara soomaaliyeed waa wada ognahay waa wada dhalinyaro shaqala-aana sifu kuwa ord marka ma gelayso inaad qofkii hadhow la yirahdo wax gaar lahay mow kamoo arkaa taas inay tahay musuq iyo qiyaano qofkan aad dhigta marka shabaq u daadisay kadib uu kusoo dhacay waan gartay marka dowladda markii hamta dowlad ay tahay oo la maalgelinayo u baahan tahay shuruudo dowladda qof ayaa ka fiirin hadii qofka muwaadin ma yahay ma yahay qofkan qof waddan gudiis ku ganacsanayo qof ma yahay qof intii looga baahnaa keenay oo macnaha aqoons looga baahnaa ilaama da-dii lagu capacitygiid ku ganacsanaa la yimid shuruudahaas waa iska caadi laakiin shuruud ah intii kala imow waa shuruudan gaa laga leeyahay marka gabaabiintan ka hadleen waxa weye waa mid dowladdu ay dhalinyarada u samaynayso waxa leeyahay sanaadle inta sanaadle ay qabato xaflad oo ay dhahayso sanadle ah hal abuurka la maalgelinayo mashruucaas la abuuro
عصب الله يرد يقف فكلي ماذا فيك عشقين وعيا شو هذا قف كان فيك من كلي ما عليها وقفت فيك السكرين ما قعدت له سكرين سكرين بود لكن محاربة شو هذا قف كان سكر بحسن كريم سكر بعد كل عصناه أقول حاليا نحن دول سومالي الله يرد سومالي وهالأمور كله هأوفرت مشروع ليرى مال كريم أي قصة ما نسي سنة لا سنة كي وأنت عايز خوف المال كريم سو كان عصب الله يرد ما خش عك قاعد يدي كريم كقاعد عيان أقومت زي شو على كبرنا هي نحكي زي لها إن سيلة بجباران سأسوقه من مركز هالعبور كان عصير دلير وعلى هذا بلسة مرجلين تكمل بلسة أنا دي أنا كاري حجرا مكي أرضي ذا جامعة ذا هلا جهلا يو سمعت أنت بدن دت جعلوا إن حجام يح معمولان أنت بدن أنا أديتك أنا وضع معمول برتان عدم عنا الحجامية الوالوينا مركز إن سلماني كان تقول ذا لنيرا ذا قيب أي كيهن إن شكل عن كل عدد ما دام أي واحد برنا إمامك إمارين تويحي أو حرف ذا أقوان أو لوش قاستو إثنين برنين. أرتوا صح عقود في مشتريه. وأي قفل بروح لوس أرد ممكن عضو برنا برا ما بقول مستريش. صف العن. قفل بالسياسة وأي وحال وتر مع الصار وذو العقل برا. صح. في الصومالي دين في حلقة لا ضد وحوجان شق يضل وحوجان شو. صح. الصومالي أيضا وهو جاميال. صح. وذاك هو جاميال قال هذا هو جاميال قفل ب الصومالي ما أنت أبت وحقيقي ما كله قف في سياسة. وهي قدريان قفك سياسية وحي قيمه إياران قفك سياسية ورسا عالم ساسمع عالمك وحال فيريا قفك أقوانت أولي قفك أقوانت إلهي في قرسة قبرت يواي دد كان فكيري هيا وكوميت صوصار هيا وتلفون صوصار هيا وقف إسكيرس لحرفة لها وقف حرفة لها صح باش أنا وحي كتمت وحالي لحق أقوانته وهي عالمك أقوانت وعلمه ودامال وحي حوق ودو وحي حوق الساران قف كان أقونتي سي لو فكرة حوق ساران ودمنا أمريكا يروح حوق ساران كان معذا يسكولاتك بدك لأن هذا بدك أردد وحال برا سي أفكر العين وحلو عرنا هذا برا حالك أفريقي إيشي لأن هذا كان معذا هلا جبره وحل يراد سي على واحد من رئيسنا على الحدية هذه قف كان إيشي أفريقيا تجوا وأردد قاه سؤال أول دي سيد وحكوش يا سؤال شي معنك سو كسر مقلق marka khibradda waxa ay tahay sida loo fikiro qofka hadii la baro dhalinyarada ah oo asagoo yar maskaxiisa lagu bilaabo inuu fikiro uu ku weynaanayo waxa uu wax ka fiirnaaya dhinaca aragtida waa sida ay noogu hambalan wadamo dhirta afrika marka la yimaado marka xabdisa ku weyn soomaali waxa ku sii weyn dhalinyarada qofka siyaasi ah hoggaamiyaha noqonaya gudoomiyaha noqonaya waxaan kala noqonaya gudoomiye gobol qofku marka waxa ku siyaasada ku weyn wuxuu aad u qadarinayaa siyaasadii ما فينا حرفية كنا ما فينا حرفة كنا تجرو حرفة عافمات كا حرفة وحاجة سو كمبيوتر كا تجرو حرفة سو كل وحاجة حرفة قعنتا حرفة معدنتا وغيرها تحسن بقف من برنا هاي عورا بقى انتو سياسة ونقول معلسة لنا ما مرة ما كنا غيرها سو مالد وواحد برنا إسا وشام عليها كل شرطة فنقولت لنا يا إن برتان نفرد بكرتس فكرتية كل دول في حاجة حرفة كوا إسكيلسكا كوا فكر وبان و عنت أه سبعة عشر كليس عشر حقوق صار. وعند أنا ما سنت هاي إن برامج كا رون يهمي هاي أنسو جهرني وجودن بين إن بله ما حاجة عشان وقت كي طلعها ما إن بوجادين أو ده هيدا صمام هيدا يكون دعوانا يعدل هذا. هرت بوجادين عن بوجادين هي هذه هرت تي تي في كان تي في هذا يور به أنت نفت كل واحد هلا أول رجيم له وأنا يرى كوتشته. أنا لا أصور بهن تقول شرطة نفتكوا وبهن هذيين ولا لرايين إن وحي حق وودن حق الطراي كشطة يعني وهاي مالتي بري جهار قفك هو جامع شهار واحد لقى في رنجري قف كان جسمي ما هو فدلة فعل بابير الفنية هذا لكن وحقي مكله قد وقف مالتي في كسر من واحد لقف وقتر مركب بعض هذا يو حراسة نسكيل عليه بعد الصومال نروح نقول ترى يا عمانتي دي سنة يا مركز تو أي شوغان ودين كنا دين في الباقي اتكل أول بعد وأركز أنا ود مثلا سو دورين ما أنت أي تما دو إنه ودين كان ودين كان حلو ترى كقيب قات حكومة المدينة السياسة لا استجدن وهيب الباقي في عن من هيب المشي يوجرو حكفيرنا ودين كان حلو دنا بس كفيري ما أنت الصومال أي تما دو لا أول بعد ما مهيب لو بعنا كامي هبل لو بعنا هبل وحلو بعيا ودنك هذه ودموها الشيء هتكون من أنتان سياسة دولة خسارة كلو كل مثلا
runtii hadda tusaale wadankan asaano oo kale kenya wadanka la markay laba wadan ashayaan waxay isku isticmaal waxa la yidhaahda information war waxa la yidhaahda warbixinta qaldan andowi wasiiradda arrimaha dibadda kenya waxay beedkii soo gelisay madaxweynaha soomaaliya iyo madaxweynaha kenya oo arrintii badda ka waa hadlay miiska waa hadlay ay soo gelisay beedkeeda waxay noo isticmaalaysaa waxa la yidhaahda information war waa warbixin qaldan waxaan ugu taagashay fariintaas in dadkii soomaaliyeed ay madaxweynaha iyo soomaaliya isku horkeenaan oo xataa waa arag ku guuleysteen oo mucaaradinta dadka dhalinyarada ayaa baabuuniyey ayaga waxa doona ugu jirta oo keliya in la baabuuniyo warkaas dadkii soomaaliya dhexeed in shaka abuurto oo madaxdii iyo shacabkii madaxa la isu geliyo ayay ugu talagaleen waa warbixin qaldan oo kas ah waa qayb ka mid a siyaasadda oo ay barteen marka waxyaalahaasoo kale oo ay soo gelinayaan waxaa looga bixi karaa aqoonta in waddankaaga waddan jeclida ayagu sidaas waxay u sameynayaan waa jecel waddankooda u qabaan way ogyihiin inaysan badda aan lahayn ayagu caaday ogyihiin balse waxa waxay isku dayaan si walbo adiga ay kuu shagelin karaan si walbo adiga ay kaaga leexin karaan waddada aa haysato dhalinyarasta waxa usheego baraha bulshada isticmaasho waxyaalaha waddamada ay soo gelinahayaan iyo waxyaalaha waddanka dhanka ah waddankan hal qof male madaxweynaha iyo ra-iisaraha hadaad diidan tihiin oo dadku maaragtay aad kara ay duwan tahay dowladnimada iyo shaqsiga hala kala saaro dowladda soomaaliya waa dowlad qof kasta soomaaliya uu iska leeyahay ma lahana madaxweyne farmaajiya ma lahana ra-iisal khayre ma laha dowladda ayagu ayaga ku nacaaya waddankaaga ha u burburini waddankaaga wax qaldan hal eray oo qaldan aa beytkaa soo dhigtaa qof aan ogeyn baa fahma wixii run u qaadanaya qalad buun basashan qaldan buun qaadanaya dhalinyara marka waxaan u sheegaya waddankiina barta jaamacadihiina iyo aqoonta waddanku leeyahay hala barto yaa lagu milmin siyaasadaha kala duwan oo iska soo horjeeda waddankiina jeclaada waddankii dhaanta maaha aada amaadsan tahay indhaa wadayaal intaas ayaan jecelaan kusoo gabagabeeyey barnaamijka run iyo hami oo toddobaadkan marti ugu ahaa ibine daahir cumar oo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada warta nabadda ee gobolka banaadir waxauna ka warbixinayay hamiga iyo runta waxyaaba u rumoobay markii uu yaraa iyo hadda waxa uu jecel mustaqbalka iyo sidoo kale dhiirigelinta dhallinyarada uu sameynayay oo talad u dambeysa oo ahayd in dhallinyarada soomaaliyeed ay daacad ka noqdaan waddankooda islamarkaana aysan ku milmin siyaasadaha isdiidan waa amaadsan tahay bilo daahir sida barnaamijka igala qayb qaadatay waa anigu cabdicasi cali guuye iyo bahdii shabeelle sidaasi nabadgelya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu